guddiga difaaca Puntland ayaa sheegay inay ka go'an tahay xoreynta gobolka Sool iyo deegaanno kale oo ay sheegeen inay ka maqan yihiin Puntland. Guddiga ayaa tilmaamay in Puntland ay tallaabo adag ka qaadi doonto ganacsatada Puntland haddii ay ganacsi la sameeyaan Somaliland. Wasiirka amniga Puntland Axmed Cabdullaahi Yuusuf Dowlad oo akhrinayay 11 qodob oo ay soo saareen guddiga ayaa waxaa ka mid ahaa in Puntland ay dil ku fulin doonto cid kasta oo jaajuus u ah ama taageerta Somaliland. Sidoo kale waxaa guddiga dembi qaran uu ku tilmaamay cid kasta oo ka soo horjeesata tallaabada Puntland ay ku xoreynayso dhulka ay sheegeen inuu ka maqan yahay. Waxa uu sheegay wasiirka amniga Puntland in Puntland aysan cadow ku ahayn shacabka ku nool gobollada waqooyi ee Somaliland. Somaliland iyo Puntland ayaa maalmihii aynu soo dhaafnay waxaa dagaal uu ku dhex marayay deegaanka Tukaraq, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, isla markaana ilaa iyo haatan aan xal laga gaarin. Maxamed Macal Mustaf, Kaalasan TV, Muqdisho.